أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين أما بعد. ألقانا مع الربا إن الجواب يركب حيو وركو يري إمام خليف إمام عبد الله خليف أو حالي عبر قدرت كان حالي إيربوركا برا ولا قسمينا يو هرتا ولا إيربوركا برا ولا قسمينا يو waxa sameeyay waa dowlad dowladana dhulkay rabto danguuday u qabsanaysa mid dhigtana dhulkaasi waxa iska lahaa dad tuniya oo beero u ahaa ummadan hadda sheeganeyso waa dadkii UNC ka haray oo dhulkaasi xuquuq ku haystay cashuurta ka qaadanayo dadka gumaaday waay wax hadda raba inay lacag dowladda uga qaataan dhul ay leeyihiin mala waa tii bariire ka dhacday oo kale gantaalkii lagu dhuftay masaakiintii bagadiga ahaa oo aad sheegateen oo aad tiraadeen waa dad habargidira oo ku dhammaaday meeshaas diyadii aad ka qaadateen dadkii masaakiinta eheladoodiina aysan waxba ka helin. Marka waxa waay adoo imaam isku sheegaya, imaamka waxaa loo baahan yahay inuu qof nadiif noqdo oo ka fogaado wixii xun oo dadka ku toosiyey jidka wanaagsan waxa xuna ka reeba. Marka haddaad imaam isku sheegaysid, walaalow, waxaa loo baahnaa inaad ummadda jidka toosan aad tustid oo midka wanaagsan ilaahay na faray aad ku toosisid, maadaama aad sheeganaysa imaam inaad tahay. Horta kelmadda imaam macnaheeda ma taqaanaa? Horta midda kalena sheekaanku waa ayaa waxaa jiray konton nina wuxuu ka yimid bartama Kaalkacyo, wuxuu yimid Qoryooli cilmiyan rabaawy, afar sano ku dhex jiray cilmiguu baranay. Cilmigiisu u baranay markii la yiri waa qalinjibisay oo cilmigii waad baratay, ijaaza lagu siiyey ordo dadkaaga wax u dhigo bar. Markii la yiri uu kasoo tegay Qoryooli, kasoo baxay bannaanka u yimid, wuxuu arkay geeli oo garroo socda oo dad aan la soconno iska daaqaya. Markaasuu Allah tolbeelayay waa geeli jinni qoriya isii kutaabadii uu soo bartay dhulka ku xooray. Marka dadkaasi ninkii cilmiga soo bartay oo ayaa saas sameeyey idinka intay joogtiin, marka waa la mid tahtiin, mutacallim ha ahaado ama jaahil ha ahaado waa isku hal. Xataa haddaan kasoo qaadno 1991 ilaa hadda waddanku waad u jeediin burburka, warshadihii yaa furfurtay, korontooyinkii yaa baxsaday, tubooyinkii biyaha yaa baxsaday. Qofkaasi ma la oran karaa dadkaasi sameeyey taas? Ma la oran karaa? Waa dad muwaadin ah oo wadani ah, ma la oran karaa? Horta waa inaan isweydiinaa, idinkana isweydiisiin su-aashaas. Ma la oran karaa dadkaasi? Ma noqon karaa nin muwaadin ah, nin gurigiisii dareeshada ka furtay asaga lahaa, korontadii ku jirtay baxsaday, tubooyinkii biyaha keenay ka baxsaday, gurigii asaga u deganaa, ninkaas gurigaas waa leeyahay, ma la oran karaa? Marka walaalo, Iman Cabdullaahi Khaliif dhulkaasi dad baa iskale ilaahay dejiyey siiyey oo abkaaba 3,000 oo sana deganaa iyo wax ka badan lagu yaqiinay digilaa iskale dhulkaas shabeelladoos, magaaladaas Baraawane, min Golweyn ilaa Goobeyn tuniya degan waa la ogya. Cadeemaa lahaayaa waqtigii tayay Siciid Barqash ilaa xad iyo wixii kasoo yiri ajuuraankii kulli waa lahaayaa. Inay dagaalami jireen waa dad ahludiina masaakiina, laakiin markay ka badbaratana ayagana way dagaal xunyihii waa la ogya. Waxay isu celinayaan waxa waay dad muslim aho ashahaadana ilaa ilaaha illallah muhammadu rasuulullah hortooda taagan, ma ahan gaal.
waxay diidan yihiin waxa waa aakhir beel inuu ku dhaco, ilaahay uu cadaabo. Markii qofka muslimka dhiiggiisa haddaad daadisid, aakhir ilaahay waa kugu cadaabaya. Man qatala nafsan mutacammidan fajazaahu jahannama qaalida, ilaahay yiri qofkii nin muslim ahoo dila, ilaahay waxa waaye naaftu ku fogeynaya. Marka dadkani waa ahludiin, diintooday ilaashanayaan iyo aakhiradooda rabbigood, adduunyadan waqti yar 50 sano in la joogayo ama 60-70 sano in la joogayo waa ogyihin. Wixii ka dambeeyo in lagu noolaanayo aakhiradaasi, ilaahay meeshuu geynaya asagaa oge. Laakiin inay dadaalayaan ilaahay wuxuu faray ay samaynayaan ahluddiin, waxaan koonfurtaas degan af gooye ilaa dhulkaasi kismaayo waa dad ahluddiina. Ma idinku daysan karaan qori inay qaataan oo idinla dagaalama way samayn karaan. Dadkoodi intay xoolahooda gadgataan way samayn karaan, hub inay soo gataan. Marka rabbigay ka baqayaan, barke waxa waa diintiya quluubteedu ka buuxdo u diidaysa in oo dhiig ay daadiyaan. Marka adoo kale ah ma ku daysan karaan. Marka walaalow, adduunkani waa waqti yar. Ilaahay hadduu ku siiyey carab aad ku hadashid, af aad ku hadashid, intuu qoyan yahay carabkaaga, waxaa wanaagsan inaad towxiidka iyo tasbiixda aad badsisid oo qur-aanka badsisid oo baryada ilaahay badsisid. Ma ahan xoolo aadan lahayn, dhul aadan lahayn inaad ka hadashid, waa dembi. Taasi dembiga kugu tahay inaad haddana imaam aad sheeganayso. Qofka markuu imaam yahay waa hoggaan, hoggaankana waa mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaasi waxaa laga rabaa dadka inaad tustid wixii fiican aad ka reebtid wixii xun, wixii xunaad u horseedaysaay, bal ka waran dhibka ka dhaco adiga soo mas-uul ka miid. Marka imaamu kolley wixii iimaan kaa dhigta oo adig ku caleema saaro imaam kaa dhigta, kaasaaba qaldanaa marka hore aan ku leeyahay ani, sababtoo saad u hadlaysid qof weyn u hadla mala. Ilmaha dhashay iyo kuwa ilma adeeradaadmanaa ilma adeeradaada iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa adiga adeerada aad u tahay, sidee u hadlayaan haddaad saas u hadashay adiga? Waa ninkii yiri anaa amiir, wa anta amiir, man yasuuq alximaar, tiyaad wadaan. Marka walaalayaal, 1991 ilaa hadda ummaddii waa dhibteen. Wax idin qabto, caqli idin qabto, cilmi idin qabtana ma haysaane, maxaa la samaynayaa? Tala idinka idinku soo celinay, maxaa la samaynayaa? War wax kastaba waa samayseen, nalalkii waa furfurateen, tubooyinkii aad furfurateen, warshadihii aad furateen, ma laydinku tilmaami karaa inaad muwaadin tihiin? May. Qofkii furfurtay wadan shisheeye hadduu yimaado u furfurtay ha, laakiin ninkii wadankan sheeganay oo tubooyinkii furtay oo korontadii furtay warshadihii furfurtay, ma lagu tilmaami karaa wadani? Ma lagu tilmaami karo? Marka hadda waxaad u soo dhagateen haddana waxa waaye dhulkii dadka inaad ood la qabsataan, aad tiraahdaan dhulkaas annaga adkan. Deegaankii la samayn lahay dadkii ay samaysanayeen guddiga deegaameed aad ka qayliseen, waxaad tiraahdaan dhulka annaga waa degannahay. Okay, yaa kuugu haysta galmudug? Galmudug yaa kuugu haysta? Nin kuuga haysta male galmudug. Adaa maamulad dadka dhulkooda u dhaafaa maamushaanaya. Salla calaa nabi, war ilaahay ma taqaaniin miya? Ma laydin qaban kara miya? Ma isqaban kartiin miya? Waryaa ha noqonina sidii qowma caad iyo qowma thamuud iyo fircoon oo kale, ha noqonina ilaahay idin halaag. War ilaahay u noqdo oo dembi dhaaf weydiista, jidka toosan qaada idin leh. Intaas wad, billaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.